weyn ayaa maanta ka dhacay agagaarka daljirka Gaason ee magaalada Muqdisho abaar 11:00 subaxnimo qaraxan ayaa ahaa gaari laga soo buuxiyay walxaha qarxay isagoona geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac inta la ogsoon yahay dhimashada ayaa ahayd laba qof oo reer ah halka dhaawacuna uu ahaa shan ruux sidoo kale dab ayaa ka kacay kaalin shidaal oo ku dhaweeyd halka daminta dabka ayaa waxa ku guuleystay waaxda gurmadka degdeg ah ee gobolka Banaadir waxa goobta soo gaaray gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdullaahi Tuulax wuxuuna ciidanka ku amaanay sida ay u feejigan yihiin oo ay kaga hortagaan qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho baarakoo 11kii barqanimo halkan aan joogno ka dhacay qaraxaas oo sida la socotaan laamaha amnigu maanta iyo maalmihii la soo dhaafay waxay wadeen feejignaan iyo baaritaano dheeri ah gaarigan sida ka muuqata wuxuu ahaa gaari ma aragtay goobo kale u socday laakiin xarunta hadda halkan patrol stationka waxay ahayd goob lagu qariyay ama ma aragtay looga gambanayay laamaha amniga khasaaruhu ma badna waxaa ku dhaawacmay ku dhawaad shan qof oo dadkii ka agdhowaa goobta patrol stationka ahaa iyo dhimasho hadda waxaan haynaa laba qof inta la og yahay waa dhici karaan dhaawaca dad ka mid ah inay dib ka geeriyoodaan laakiin dhimashada hadda halkan laga qaaday waxay gaaraysaa laba qof iyo shan qof oo dhaawac ah gaarigana sida ka muuqato wuxuu ahaa gaari baking ku jiray oo halkan patrol stationka lagu xareeyey maadaama aada ogtihiin eriyadan iyo goobaha meeshan wadooyinka soo galo dhan ay jagbointiyo ay ciidanku joogaan ay yihiin maalin ka hor halkan bay ahayd meeshii lagu dilay nin shabaab ka tirsan marka ciidanka runtii waxaan ku ammaaneynaa feejignaanta dheeriga ah oo ay ka muuqato maalmihii lasoo dhaafay waxaana rajaynayaa inay sii laba jibaaraan nimankan cadowga ah dee qof dhimanaya cidna ma celin karto oo naftiisii raba inuu dilo oo caawa iyaku intaad jiiftaan guriga kusoo diyaarsanaya sidii uu isku dili lahaa qofna ma celin karto laakiin waxaan ku dadaaleynaa inuu khasaaruhu yaraado waxaan ku dadaaleynaa in shacabka uusan khasaaro badan uusan gaarin ilaahay idinkiisna waa rajaynaynaa inuu khasaaruhu yaraado aada iyo aada mar kale waxaan uga mahadcelinaynaa laamaha amniga waxaa ka kacay dab patrol stationka bacdama garan kartaa meeshu inay goob shidaal ahayd ayadana waxaan waaxda gurmadka degdega gobolka Banaadir ku guuleystay in khasaaruhu uusan ku fidin dabka goobaha kale ee ku dhegan patrol stationka intaasuu ku koobnaa qaraxii halkan ka dhacay sida ka muuqatana wuxuu ahaa qarax goobo kale loo waday laakiin halkan lagu qarinayay ama ay iyagu uga dhuunteen laamaha amniga maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa caasimada ku soo badanayay gawaarida noocan oo ku qarxaya goobaha ganacsi iyo baraha kontrool ee magaalada khadro cali jimcaale khadro honesty tv-ga caalamiga star magaalada muqdisho